magalada Hargeysa waxaa dhawaan kulan qada isugu yimid wasiiradii hore ee madaxweynaha hore Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. Kulankan oo kadib falanqeyn badan laga dhiibtay isla markaana ay badatay hadalhayntiisa ayaa wasiirkii hore xanaanada xoolaha Cabdullaahi Maxamed Daaruc Kuse oo aan weydiinay bal waxa ay daraarayd qadadaas iyo tunada ka dhashay waxa uu ku jawaabay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ortowasaadsayteen waan maqlaynimo waaweyno inta soo fariistay ka jawaabaya qadadii oo weliba tafsiir khaldan sii tafsiir aan aad u la yaabay xitaa siday madaxooda ugu soo dhacday aan aad u la yaabay qadadan waxba kama duwanayn qadooyinka hudheel baa lagu iibinayay hudheel baanu ka iibsanay waan la cunna wax weynu mushkiladahood yaalay ma jirin dad sacasumayna waa nooy golihii wasiiradana maanaan ahayn waxaanu ahay niman shicba waxaanu ahaan jirnay xubnihii xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaayo xukuumadduna qura kamaanaan shaqeyna xukuumadda kaloo ka horreeyana waa ka soo shaqeyn jirnay madaxweynaha waxaan doonayaa inaan si fudud markaan uga jawaabo madaxweyne Axmed Siilaayo maalintii kulankiisii u dambeysay uu qabtay golihiisii wasiirada wuxuu noo sheegay waqtigiinu dhammaado annaguna waxaanu ku qanacsanayn inuu waqtigii dhammaado waxaanu ku qanacsanayn inuu madaxweynahayagaasina aanu guul ku gebagabaynay waqtigiisii oo uu legasigiisi dhammaystirmay madaxweynaha cusubna aanu annagu ka midnahay dadka soo saaray annagu keliya maaha ka midnahay waanu ku faraxsannahay waxa kaloonu ku faraxsannahay ninkii madmadow kaga jiraba inaan u sheego xubnaha golaha wasiirada ee uu magacaabayna waanu ku faraxsannahay oo qofba qofba bedelay horta kullinka anigay bedelay anaaba dhisay yuusuf yare anaa dhisay waxaan leeyahay mushkilad weyn maaha xasan gaafaadhiya wasaaradda xanaanada xoolaha ay bedelayna saaxiibkii weyn wax alla wax cuqdado meeshaa ku dhex jirtaa ma jirto ninka yidhi laba madaxweynaha jirana istaqfurulla dheh baynu odhanna waa saaxiibkaygii gaboobay waan ka xumahay inuu mala noocaasi ku soo dhaco Axmed Siilaayona ma qabato Axmed Siilaayo Muuse isagaa dhalay isagaa sameeyey isagaa madaxweynenimadiisan aabo ahaa imikana u ah annaguna imika annagaa madaxweynahayagii 10 cisuu joogay hadalka ka daaya niman iska qadeeyey oo meel iska fadhiyeena waan idiin sheegayaa qadada ninkii shaki ka galay oo waxaal qaado waxba kama jirin waa niman isu yimiun wax alla wax la isku ogaana ma jirto madaxweynihii hore ayaa booqashadii la booqday darteed wuxuu casuumay intii markaa kulanka ka soo qayb gashay ma aha shir ma aha mid ajadale ma aha wax laga wada hadlayo mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga kulmiye warbaahinta la hadlay ayaa kulankaasi ku tilmaamay inuu ekaa mid khilaaf laga dhalinayo xisbiga kulmiye waxaana Cabdullaahi Cukuse oo aan weydiinay bal arrintaasi waxa ka jira uu ka yidhi bay wallahi waan maqlaysa wala anigu waxaan urayaa urtaas way ka jirtay doorkan urtiisu khalad bay urisay waxa hadii hore ur wanaagsanaa jiray doorka wuxuu uriyay meel cid laab uriyay maxaa ka jira in xukuumaddii uu ka tirsanaa ay ku dhaqaaqday musuqmaasuq oo aan weydiinana waxa uu kaga jawaabay wallahi taawan ka xumahay aad iyo aad baan uga xumahay weliba ereyga maalin dhaweyd baan isticmaalo khibrad la-aan baa ugeenisa markaan idhi waxa loo qaatay inaan u jeedo xubnaha wasiirada cusub maaha waxaan u jeedaa kan yara odhidka sheegtay agusimaca iyo ciyaalkan maalin walba tvga fadhiya dowladnimada ku ciyaaraya ma aha qaar muuse magacaabay waa qaar xukuumaddeedii iyo dowladdeedii ka mid a kuwan aan leeyahay way khaldan yihiin waa kusime tvga intuu fadhiisanayo maalin walba shirkada uga yeedhayo shirkadu waa 20 qof isoo warqaday inuu qoro ma soo inuu xafiisyada weydiiyo maa xafiisyadaysa sidu ku jiraan mid labaadna waaba jirtaayo markii aanu xilka wareejinaynay wax alla waxay wasaaraduhu heshiis galeen waaba wareejinayba madaxweynahaba lagu wareejiyo madaxtooyada la keenay koobi koobina wasiirka cusub baa la siinayaa xilka tirsaday wasiir imika xilkiisii ayaana maba jiraba marka maalin walba sabab tvga loo fadhiyo dowladdii dhammayd ee halkaa dalka soo gaarsiisay na in musuqmaasuq lagu sheego
والله وانكحمة أدبان وحمة عبد الله محمد دار عكوس هو أساسه ورجيس كصحن صح وسيد وكل نوحة وكمد هانشري صحفيين تسمال لن مرأة ويدني بل إن هدي وحل كي قرن كو هي ودقي إن وربين تدي بقص الله بنا جو وحاو كجت شوابي ما يمكن يقول قديم بابا خات تشوكسدي أنا صحافة صافر استرى بابا يسيح ما نسى أنا صحافة ما فريسنا ما اللي متجي هو نسنا يا أنتي أنا صح واحد دوني هنا سكر نصتو ina wax barto inaan iska shaqeysto shaqooyinkayga private ka iska galo waa charisna aan u helo een adraahiga shakhsiga najaadana naye hoonkeybal tv argeysa.